السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا سودة وهذا واحد الله الله يساوى جميل إسماعيل حالي وعذر دارنا يا إن محوه هي توايرة مشغولة مركا عاوة أيان سودين يا برنامجي حالان سودين لها تضبعت كان واتان قيم هرسو داي قيتي لبعض واي ويربنا وركا شالي أو حاسوب حينينكي بارها قاركا أها محوه هي تو رابر ميلر ومدحوينها بارا اي مدحوينها اي دولد راشيا واحمد دحمران اه محو اهي توحو سوسا ان وعود صديش لاي تو اسكسو هاقاجي اي ان جران جوري حير بيهتيال حير بيهيد عمل واي معناها في سومالي مكسوتو اه سومالي دا جوري ملاحن مركا جوري وحا واي ان صدح يلا باتنقف عمل واي صدح يلا باتنقف اسقف جران جوري مركا محا واي وحالو استعمالا إن لبحي ورقضو محو أهيتو أمر أه سبينة سالة بحينا سبينة مركة محاواي إن محو أهيتو ورقض لصوقر ورقضاس وكوخس بيسا قف مرخاتي إنو محكمة دي مادو أو وهالو هدو وركي محو أهيت ديدنا هدو تي والحيري كرا وقف كاسيتو مركة إن جران جوري أيا شاليت لسمي جران جوري أيا وحا أسو بحي بارتانكي كسعودي مدحوينها أو أها مدحوينها إيو محو أهي تو دولة دروشكا محا دحمري مركا تلابا عدوين واي تن مح إنا حسوستاني كلما قان مرول بو بين بارتان كان ميلو مراي أول مركي بغوري سوحوك بلو دي وحو يري وحي تري وحو يري وحي تري أي شي كذا جوك تي كبعدي محو أهي تو إن ويل كيسا واتي شي كذا أهي ماشان وحم مراني مدعيني مدعينتي ويل كدانو تشامب وماشا كساري حدنا جوريغا ما دامو أو لصوحو لي أو لكاني محكمة دا waxa talaabada muxuu ahayto waxay cadeynaysaa in baaritaankani uu meel fiican ama meel inuu maraayo uusan ahayn wax qof iska muxuu ahayto ugaarsanayo waxa la aqoon raadinaynin camal ma ahan hadda waxa waaye wax la taaban karo ayuu u socdaa muxuu ahayto baaritaankan ayuu ku socdaa inta badan juuriga waxaa loo isticmaalaa in lagu qoro warqado sabiinas lagu bixiyo oo dadka markhaatiyaal lagu keeno maxkamadaas ay ugu markhaati kacaan waxa meeshan ka dhacay waxa jira waxaa kaloo loo isticmaalaa in macluumaad iyo cadeymo lagu soo saaro dowladaha ama qolyaha haysta in lagu khasbo in macluumaadkaas banaanka soo dhigaan marka lama dhigi karo waxba lagu xiri karaa oo waxba dambi weyn ah qolo lagu soo oogi doonaa oo halkaas wali ma gaarin laakiin se muxuu ahaayto talaabo aad u weyn waaye macnaheedu waxa way wax la taaban karo ayuu ninka baaraha Himmler uu haystaa oo ku qasabtay inuu markhaati raadsado oo sabiinad inuu raadiyo inuu muxuu ahaayto cadeymo raadiyo wuxuu ma ahan wax mala awaal ma aha sida uu madaxweynaha uu rabo inuu ka dhigo sheekada mala awaal way dhaaftay oo wax la taaban kara meesha yaala su'aasha marka waxa waay wax la taaban kara ay maxay yihiin ma qof ma lagu xiri doonaa in dambi miyay keeni karaan intee in la eg ayay gaari doonaan sheekadaas weli ma soo bixin waqti dheer ayay qaadanaysaa waxay qaadanaysaa bilo waxay qaadan kartaa sanado laakiin seeshtii ahayd waa sheekadan baaritaankan waa mala awaal meesha waa ka baxday midda kaleeto madaxweynaha mar walbo tan labaad rab inaan ka hadlo waxaa waa ninka baarahaana mar walba inuu cambaareeyo inuu wasakheeyo inuu ka dilo shaqsiyadda ayuu isku dayaa inuu dhaho saanuu yahay kanuu yahay keenuu yahay marka waxaa mar walba la isla dhexmaraa ninkan ma la ceyrin doonaa ma la ceyrin doona miya niman badanaa waxay dhahay ninkan hadaa ceyriso annagana muxuu ahayta adam kula direynaa siyaasad ahaan wuxuu keeni karaa qalalaasa badan ninkan hadii la ceyriyo marka waxaa la sameeyay sharci ayaa codsi ah oo proposal ah ayaa waxaa soo saaray laba nin dhin ninka socda dhanka muxuu ahayta republicanka iyo demokraatiga laba biil ayay soo saareen laba sharci labada sharci waxay rabaan inay ku ilaaliyaan ninkan baaraha gaarka ah oo special muxuu ta councilka ah inaan la ceyrin karin uu madaxweynuhu iska ceyrinta uu iska ceyrin karo awoodda uu u leeyahay buuxdahada qayb ka mida inay ka xayuubiyaan ayay rabaan marka sharciga koowaad wuxuu leeyahay ninkan
So the bill will require you. And in محكمة لهرجي يعير انتيسا ايا محو اهيتو ايو شرعيق كوادو ديقا ايا محكمة دا لهرجينا ايا محو اهيتا ايا ايقا ايو وحانا شرعيق كو قران ان محو اهيتو قرينك قودو ودن كمركاس اما قرين كسيمها قفك بوسكي سجوغا ان محو اهيتو عدسي او صوصا قرو او ليه هاي هبل شقديسو ويحن تاهي شقديس ساني تاهي هل عيريو بعد ايه محكمة ايه تكتو محكمة دانا ايه قوانك قاري كرتو وماش وحيكا ساراي مدحوينو انو ستوس او عيريو شرع نوع عسال سو ساري مدواي لابي سو سارين midka kalena waxa way lacala hadii ay intay qaataan wadadaas maxkamada la geeyo oo qareenka uu soo saaro muxuu ahayto een codsi uu leeyahay ninkan hal ciiriyo ninkan waxaan u sameeyay in muxuu ahayto ninkii la ciirin lahaa ama la ciiriyay oo gaabaaraha gaarka ah kan buusan ahaan in hadduu rabo lacala mustaqbalka camal in uu muxuu ahayto isdifaaci kara asagana inuu challenge gareen karo isdifaaci karo oo uu oran karo aniga muxuu ahayto waa liga gardareen saanisaanihiin in loo furo wada ah inuu isku difaaco asagana labadaas muxuu ahayto sharci oo labadaas bil ayay soo saareen waxaana laga wada hadli doonaa September marka ay soo laabtaan hadda waxay aadeen fasax midda kale to Congresska iyo dowladda sanadka fasax waxay aadeen fasax mar muxuu ahayto waxaa la dhahaa August recess fasaxa August la dhahaa waxay soo noqon doonaan September todobaadkeeda ugu horeeya todobaadka ugu horeeya September waxyaabo badan ayaa miiska la soo saari karaa caafimaadkii Obama kale la rabay in lagu bedelo meeshuu saaran yahay hoosaas isuma bedelin wuu isbedelay intii sabadneed wuu dhintay laakiinse maalintii dhaweyd markii caafimaadka gadaal loo celinayay oo laga guuleysanayay nimanka qayb ka mid ah caafimaadka ayay ahayd oo qaab ahaan way soo celin karaan laakiin siyaasad ahaan wuu dhintay laakiin sharciyan iyo siday wax u qoran yihiin hadday tahay technical ahaan way soo celin karaan laakiin siyaasad ahaan sharcigaas wuu dhintay laakiin you never know way soo celin karaan mar walba nimankan niman quusanayo meeka midda kale dowladda waa tii muxuu ahayto lacagtan bareeri a la siiyey sanadkan bilowgiisa ay kusii shaqeyso Congresska waxaa laga rabaa inay gudbiyaan lacagtii ay dowladda ku shaqeyn laheyd haddii kale sidii 2013kii dhacday ayaa dhacayso oo ah government shutdown dowladda xafiisyadeeda waa la xirayaa sababtoo ah lacagtii muxuu ahayto lama baaskareen oo lama ogolaan oo budgetkii lagama shaqeynin marka carqaladu ugu weyn oo markay soo noqdaan nimankan xeer dejiyayaasha ah legislators sometimes Soomaaliga ay can be xeer dejiyayaasha ah markay soo noqdaan waxa ugu weyn oo horyaala waxaa waaye bisha September ee 9aad intaysan dhamaanin inay gudbiyaan muxuu ahayto dalcagtii ay dowladda ku shaqeyn lahayd iyo budgetkeedii midda kaleeto waxaa kaloo hortaala waxa la dhaho debt ceiling inay kor u qaadaan debt ceilingka waxaa waaye muxuu ahayto saqaf ka saaran lacagta ay dowladda qaadan karta intee uu leegyahay kama soo qaad saqafka halkan uu joogaayo kale ilaa intaan bas ay dowladda soo gaari kartaa haddana way joogtaa intii marka lacagta ay dowladda amaahan karto inta bas ay joogtaa marka si loo kordhiyo lacagta ay dowladda amaahan karto waa in debt ceilingka waxa la dhawaa in saqafka ay kor u qaadaan muxuu ahayto loo ogolaado daqad weyn dowladda loo furo ee lacag ku qaadan karto marka labadaas ugu muhiimsan inay gudbiyaan lacagta ay dowladda ku shaqeyn laheyd iyo inay kor u qaadaan saqafka ee dowladda ama xadidaadda saaran lacagta ay dowladda qaadan karto waa inay taas kordhiyaan iyadana muxuu ahayta September ayaa laga rabaa intaas ayaa ugu muhiimsan ee todobaadkan hadday wax soo kordhaan waa idin la soo socodsiinaa haddii aa la idmo waa mahadsantihiin aad iyo aada u mahadsantihiin habeen wanaagsan.